mishiinkan waxa ugu horeeya oo mishiinada kale oo dhan kaga duwan yahay artificial intelligence shayga la yiraahdo ama AI ayuu ku shaqeynayaa. حفلت شا انتا سي تي اسكان كي يوغو هرهي ايكو شغين ايا مسكح معمله اما ارتفيشيال ايتالي چيسي ومر كي يوغو هرهي سو غاري سومالي لان ايا قدهان بدول کا سومالي دا كاسي وو كيني نالي ايا هوسبيتال ايا وحلقو قبتي مغالا دا هرگيسا مناسبت دانو ايكا سو غيب غلين مسولين کا سعودي حكومة دا حلدبانو دخاتير اقون يهانو ايا مرشرف غلا دوان ايا وحد ده فركي دي فافاين كي بحيي اساسا اسبتال كان نالاي دكتر حسن محمد نالاي وحانا ويري وحد اساسي كودي بشي لباد لباكون يلا بيئي لبادان كي ايا بوكان كي يوغو هرريي ان هالكم كو يغني وحي ماانت عستال كي نوچرا لباس سنو يليح بلود ايو عاو چرا تينو عاو اوچوغن او اه ان حرون تينن baaritaanada casriga ama diagnostic center ee radiology la yiraahdo oo qalabka aynu sheegney weyno yalaana caawo diyaar inoo yihiin qalabkeena waa markii ugu horeysay uu qaarada Afrika yimaado dalkeena Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo meel kale waa markii ugu horeysay uu qalabkan yimaado oo kaga duwan yahay waxyaabi hore ee iskaanadi hore wadanka yaalay inuu isticmaalayo maskaxda macmalka ama artificial intelligence waxa la yiraahdo taas oo sahlaysa inuu sawiro qurux badan muddo kooban inoo qaado oo maartay sida caruurta oo kale waliba ay waqti yar waxa kaloo leeyahay iskaankeenu aan injineerka ay maraynta dhaaftay wuxuu leeyahay software dhan oo cardiac examination ah 360 degree ayuu software ka cardiac marka la isticmaalo uu sawiri kara wadnaha kaas oo sahliya in xinjiraha wadnaha ku xirma iyo wixii la midkaas si sahlan oo dhaqtarka cardiologistka ama dhaqtarka wadnaha uu si fiican u daweyn doono waana insha Allah qorshaha dhaweyn maskaxda ku hayno engineer Mushtaq Ibrahim Mahdi Buuba oo ku hadlaysa afka shirkadda qalabkan keentay iyo waliba Dr. Abdulrashid Ismaeil Ali oo isaguna khabiir qalinka lafaha ayaa iyaguna waxay sharaxaad ka bixiyeen qalabkan cusub haddaan laba qodob ka yiraahdo mishiinkan wuxuu kaga duwan yahay CT-scanadii hore ee dalka yaalay mishiinkan waxa ugu horeeya oo mishiinada kale oo dhan kaga duwan yahay artificial intelligence shayga la yiraahdo ama AI ayuu ku shaqeynayaa CT-scanadii hore waxa dhici jirtay in waqtiga iskaanka uu dheeraa ee radiation-ka uu isticmaalayo uu qofka ku sawirayo yaani uu qofku qaadanayo dhawska qofka la siinayo aad u badna si image quality kor u qaado maadaama oo hadda yaani la casriyeeyay oo AI lagu daray waxay noo hirgalay ama shirkadda mishiinka baa u hirgalay in AI gaas uu ka caawiyo low dose la isticmaalo oo radiation-ka qofka bini'aadamka jirkiisa ku dhacay la dhimo isagoon image quality waxba noqonin image quality-na uu sii fiicnaado ta kale waxa dhici jirtay markasta oo radiation-ka mishiinka uu bato yaani waa bir shaqaynaysa mishiinka markasta oo shaqadu ku badato waxa dhici jirtay qaybta mishiinka ugu muhiimsan ee tube-ka ah left tube kun soo gaabto hadii sanad la rabay soo dad 6 bilood noqdo 5 sanad la rabay 2 sano mar noqdo cimriga tube kun soo gaabto si hadda AI ga lagu daray daraadeed waxa tamaaday in mishiinka cimrigiisina kor u qaadmo radiation-ka bini'aadamka ku dhacaya caafimaadkiisi waxyeeli lahaan hoos loo dhigo qodobka saddexaad uu ku jiro waa isaguna scan time kun soo gaabto this scan time ku qofku 3 daqiiqo ku jiray kala in short laga soo dhigay oo 1 minute lagu soo koobay oo qofku ku qaadanayo artificial intelligence ga mishiin ku leeyahay wuxuu garanayaa waxa normalka ah marka intaanu dhaqtarka radiologistka ha akhriin ayuu tilmaamayaa hadii ay wax abnormal ah jiraan tusaale ahaan kara maskaxda ama wadna calaamad uu saarayaa marka uu toosinaya dhaqtarka radiologistka ha akhriin si aanu miskarayn waayo adduunka error iska u badan waa wax Mareykanka oo waxa saddexaad ee dadku dhintaan waana raadinta uu horeeyo ku dhigay Dr. Hassan waa dhakhtarkii gaar ka ah qoysahan iyo cid loo ehelkaa u soo diro oo qalabka xumo taraadaan dhakhtar lahayn xirfadii dhageysiga bukaanka iyo physical examination-ka iyo go'aan qaadashada hadaan lahayn intaas kadibna waxa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas'uuliyiintii dhakhaatiirtii xildhibaanadii iyo waliba aqoonyahankii munaasabadani ka soo qayb galay maanta waxay igu banaanow kaliya inaan Ilaahay idin baryo in xooggiino xalaal Ilaahay idin barkeeyo ummada waxa uu qabanaysaan khidmadda ummadeena uu qabanaysaan Ilaahay idin ka abaalmariyo runtii waa fahmayna waa ugu duceynayna wax badanna wax uu ka taray caafimaadka wadanka kooda iyadoo meel kasta looga yimaado runtii wax weyn uu ku soo kordhiyo wadanka Hassan wuxuu ka mid ahaa ragga aanu tirino
ee aan u arkaynay inay waddanka wax weyn ku soo kordhin doonaan. Maantana runtii wax weyn buu ku soo kordhiyey, waanan uga mahadcelinaynaa Ilaahayna ha kaa abaalmariyaan leenay insha allah biidni illahi tacaala. Xasan markaa uu soo qalab jabiyey ayaan qof baan u keenay hospitaalkii hore u fadhiisan jiray Hargeysa Neurology. Qofkaas waxaa lagu ruuxabaaya waxaa la dhahaa siyaani deelfi bayn ama soomaalida xididka u taqaano ama cereqa. Qofka adsaba waxaa lagu yidhi mooyo inuu xasan xasuustay waa laga qalayaa. Qofkii uu gariiraya xasan u raacay, xasan wuxuu ku waxba laguma qalaye. Waxaad u baahantay labadaa mare dawadaa soo qaado, ninka wuu caafimaaday maanta, lamana qalin, walxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga barayaa walaalkay dhaktarka iyo tiimka ka shaqeynaya iyo qalabka sharafta leh brooga cusub ee ay inantii ina mahdi mushtaaq inoo sharaxaysay inuu Ilaahay ka dhigo kuwo wanaag iyo caafimaad iyo barwaaqo ummadda u horseeda. Maanta wax weyn baa uu soo kordhiyey Dr. Xasan. Wax weyn oo lagu faano ayuu soo kordhiyey. Mar waa mare caafimaadka ayuu qaybtiisa ka qaadanayaa. xanuunno badan oo lala tacaali jiray oo dhibaato badan lahaa ayuu wax ka qabanayaa. Dhinaca kalena dad baa wax ka baranaya. Waa markii koowaad ee aan odhan karaa Afrika amba geeska Afrikaba qalab casri ah oo ku shaqeynaya artificial intelligence iyo IoT amba Internet of Thinking oo daatada iswiidaasanaya qalabku, taasna ay ku shaqeynayaan filayaaye lagu rakibo Somaliland, kaasoo wax badan ka bedeli doona xagga caafimaadka iyo accuracy-ga iyo kaleera. Sida xasan waa sawir khatara oo caadi oo kaleera la yaryahay iyo waliba inuu dhakhtarkii ku shaqada lahaa xog siiyo abnormalitiska saa jira. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.